قدومي أحس في جمع عارض كايعد مدن فيصل علي حسين فيصل علي ورابه إيه وفت بلادنا هو جامين أيوة كم إذا حي المسؤولين تحس في جوعي أيام أنت كرمير كنت جاي حرم تعيش بتال كجودة مجال ده هرجيسة يضا إيه هالك هسيكو بغضين قبل الشجعان يكون صردان وعند مجال ده جروه إيه عاصمة دمام القبلة كابوتلا تدي مركي أي مسؤولين تحس لما يستك كرمير كي أيو قلت جاي قبل داسي وحي وربعين تقول هذا أنا فيف كوار كاي تالي قبل ده هواين كي يكون صردان وعند مجال ده جروه إيه وحن ربع إن الحفلات قبل ده يكور ربع قبل نوح كنا عضي إلا أفل يتمن توريود لكن نسيب هناك ما الخطر منا ما يشيرين وهو دعوة عيا فضل بين قصي والله وضع طري ماشي ما الفقنا ما يجعل من جديد قبل نوح نمك حال كانوا سادة سؤال قد نوح يأل سؤالك سي حال كانوا في عيا هاي وح خطروا لا يظهر لي بطول وقبل ما يشيرته وحيد عاف ما دعوا بحنا إنا وانو قبلنا لكم محمد صلى الله عليه وسلم عيد مبارك ورتمك عيد مبارك وكايدين ورمي دكتوركم حالد عافمات أين أنت؟ وحوية يا السويديني يا وحوية بأي دم بقتلت محي جيسة أين أنت عز؟ تعز واحد كتوس الساعة أنا ين الله أردب ولا ين يعني إنه وحمل هنا وحبين دوينا حبين سود دوينا أين أنت وحوي لويس حجان ويا جراد جراد شامع جراد إسماعيل جراد كا جود إيه حجان يا وعذرة waxaan nabad ku kashay oo ogtay waan ninkaan ilaahay go'aan waa calaamada nabad ay ila ku dayda gareeda kalena waxa keenay waxa walaad weeye walaad dibaato mooche faa'iido ma keento waxaan mar dambe u karo oo abiil gareenayna ismada isan maxamed saciid isan ciise iyo dadkii galaad leh dhalinyarta mustaqbalka doonaysa in nabad laga shaqeeyo oo siyaasi aan ninka madaxweynaha ee dunida inuu dhiiga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga laba sano in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 22 sano martida ku ah garoowe ee shacabigoodu dan u soo wadin ilaa saanood iyo in kiciyaan buu hoole doonayaan in la iska diido anu nabad baan ka shaqaynaa dad nabad u yaalay baynu nahay dhalinyaro ma aanu talaga soo qabta caynaba waxaa arkay sentoole gelin iyo laba inaan baahayn oo South Africa ka shaqeysan jiray oo dashar heer gaal kacayo suuqa waxay galiyeen Facebook-yada waa la aftuubay waa la dilay ina mid waa la baaray raadkooda la hayay waxba waa lagu waayay wala maamusay abihi ba mid yimi wala casha geeyay dooratan dagaalada la saaro ruudkoodii bay qabteen saas anagu ay Soomaali meel joogtoon ugu simantay waxaa lagu dilayaa oo kaliya wax weeye dhulkiyaga in aanagu maamulo oon madaxweyne ka noqono oon guurti ka noqono oon baarlamaan ka noqono ayaa lanagu dilaya wax kale ma geysan ma jirta oo qaladkii aanu galay waabiyaasha galay aan soo ansaxno oo ah inaan qaranimada haysano oon guriga ka talin waxa arta lagu dilaya guriga ka talin guriga aanu ka talinna cidna uga habran mayno cidna ma doonanno waxaan leeyahay abiil baan u dirayaa dadka magaalada reer Garoowe iyo reer Boosaas waxaan leenahay dagaalka daaya dadka anagu nabad baan ayaan wadnaa inaynu maanta intaas qof inagaga dhimato meesha tukaraaq waxay la mid tahay un laba noo bidaar laho shan la isku dilay qarfeer isku dilay ilaahay may u qaybataa in ilaa intaasoo boqol inaga dhinta o dhaawacmaan tuulada yar xadkeena ku taal ee gaaladii adduunka qiimisaysa qeyb inagu soo raacisa anugu amaan doonan oo wax leenahay xuduudaha lama taabanayo afrika waxa jeeyaa la taabanin eud waxiyonajinasaan la taabanin intaas baan ku socon cadaaladu baanu lanaga rabaa inuu cadaalad soomaaliyeed ku noolaato laakiin isir ma soconayo inagu inoo socon waay shanta soomaaliyeed isku keenay soo isir mahan waanaadkii waa sabayna dishay ee lanaga soo saaray ilaa dir dhabe marka ayaan dad kale waan dhalinyarta waxaan leenahay mata reer Garoowe reer Gaalka iyo reer Boosaaso Gaalkacayd waqooyi hadda gaalka ay kala qaybsan Soomaali ma kala qaybinayo absolute aan taas dhicin hadda gaalkacay idin suurto gashay inaad ka dhigtaan laba dal oo jalaf iyo khalaf kala qabataan anuu taas yeelimin iyana waan isku furi doonaa insha Allah ta'ala Soomaali isku furi doonaa insha Allah ta'ala siyaasada siyaasada jeenay Soomaali nabad ku noolaato sharafteed soo ceshato saan hore uga geysina abayaashay midnimo ku tagineen in markaa laba dan oo qaran oo walaalo isbarbaryaana iyo Djibouti yar halkan joogta walaalashayna saddex wadamo ay noqonaa taa ku abshira tan baa lagu soqayaa taas xumaato haddii tan shaqo fiican tan baa la imanaya haddii si buumi noqotaa saa la tagaya maxaa
وحنتي أنا ميل كودة تدي حمر ميل كودة ينصمين بابين قالك اسمه ميشي هيك أحمد محمد محمود أحمد كوبي تلفيش كبرت على 24 مقالة هالقصة.